ma la socotaa taageerayaashii waddan iyo wucuud oo uu ka faa'iidaysanayo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedkiisa waaberi. Xagay ku dambeysay rajadii hoggaamiyeyaasha mucaaradku? Labada hoggaamiye ee mucaaradka ugu tunka weyn, Injineer Faisal Cali Waraabe iyo Musharrac Ciro, ayaa saaxada siyaasadda Soomaaliland ka sii baxaya. Warbixinteennana ayaynu ku qodobayn doonaa arrimahaasi. Xisbiyada mucaaradka ah ee wucuud iyo waddani ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyagoo ay gudaha Soomaaliland ku hirdamayaan 14 urur siyaasadeed oo doonaya inay xisbi qaran u baxaan. Doorashada urur siyaasadeedyada iyo asxaabta badan oo ay ka foolmadoobayeen ayaa waxa ay maraysaa wejigii saddexaad, iyada oo ay isku soo hari doonaan 5 urur ama 6 urur. sida la saadaalinayo guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta badan ayaa arrintaasi gacanta ku haysa. Labada xisbi mucaarad ee waddani iyo wucuudna way isdiiwaangeliyeen. laga soo bilaabo maalintii ay isdiiwaangeliyeen la mid noqdeen ururada hadda Soomaaliland ku tartamaya, dhaqdhaqaaqa dhinaca mucaaradka ayaa yaraa. marka laga reebo shir deegaameysan oo ay abaabuleenkaasi oo iminka ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, urur siyaasadeed ka barwaaqo oo ay isku deegaan yihiin ayaa kasbanaya taageerayaashii waddani iyo wucuud, waxaana uu si xawliya ugu faafayaa gobollada bariga iyo galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland. isaga oo hoggaamiyaha ururkaasi Dr. Maxamed Cabdi Gaboosena sheegay 13 Noofeembar marka la gaadho inuu taageerayaasha xisbiyada mucaaradka dhinac u jahayn doono. labada hoggaamiye ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa rajadoodu gaaban tahay ay ku noqon karaan xisbi, iyo sida oo kale inay ka soo gudbaan istareebreebka ururada iyo asxaabta badan, iyagoo shacabka reer Soomaaliland doonaya magacyo cusub iyo hoggaamiyeyaal cusub oo isbeddel ka dhaliya siyaasadda Soomaaliland. waqtigan xaadirka ayaa waxay ku daaleen isjiidjiidka iyo jafada siyaasadda Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ay isku hortaagnaayeen xukuumadda iyo labadii xisbiye hore u jiray. siyaasadda Soomaaliland oo dhiig cusub u baahan ayaa waqtigan xaadirka waxay marti gelinaysaa hoggaamiyeyaal saameyntooda wata, taageerayaal ballaadhanna ku dhex leh gudaha waddanka. sinaanta iyo horumarka waqtigan xaadirka ah ay Soomaaliland ku sii siqaysana kuwa horumar sii gaadhsiiya oo aan qaab qabiilaysan wax ku raadin ayaa iminka baahi loo qabaa. 13 Noofeembar oo ay sugayaan hoggaamiyeyaashani ayaa lagu sii siqayaa Soomaalilandna waxaa ka socotaa doorasho iyo isreebreebka ururada iyo asxaabta badan, sida oo kale shirka deegaan ka mid ah deegaamada Soomaaliland oo ka socda magaalada Burco ayaa si weynisha loogu hayaa waxa ka soo bixi doona. hase ahaatee, rajada siyaasadda ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa waqtigan xaadirka ah gebigeba u muuqata. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.